Waswaxnimo isniina taariikhdu ay ku beegan tahay 21ka bisha Juun sanadka 2020 ku soo dhawaada warka waxnimo ee shabakada Sirta Media. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareejin kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, odayaal, dhaqan iyo siyaasiyiin, waxaa dowladda Soomaaliya loo diiday inay qaaday dhaawaca Colonel Sani Cabdulle oo jimcihii ku dhaawacmay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in xubno ka mid ah ehelada Colonelka ay taliyaha xoogga dalka ka diideen in diyaarad gaar ah oo helikopter ah islamarkaana ay u soo dirtay dowladda Soomaaliya lagu soo qaaday kadibna la dhigay cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ugu dambeyn subaxii Jimcaha la soo qaaday balse la dhigay gurigiisa, waxaana la joogay dhakhaatiir gaar ah u badan xigtadiisa, iyadoo sidoo kalena wararka ay sheegayaan inuu dhaawaciisa fudud yahay. Dowlad uma baahna Colonelka, ehelkiisa ayaa ku filan oo daaweyn kara, dhowaana waa la qaadi doonaa inta ka horreysana gurigiisa ayaa lagu dabiibayaa, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada Colonel Sani Cabdulle oo la hadlay baahda warbaahinta. Qoyska Colonel Sani Cabdulle ayaa qaba shaki weyn oo dhinaca dowladda ah, iyagoo aaminsan in la sumayn karo amaba loo adeegsan karo daawooyin qaldan maadaama uu yahay mucaarad aad u huweysan. Sani Cabdulle ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xooggan la soo galay magaalada Muqdisho bishii Abriil, kuwaas oo soo afjiray damacii farmaajo uu ku samaystay muddo kororsigii sharci darrada ahaa, waxaana la sheegay in ay muddo dheer doondoonaysa dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan askarta ku maqan dalka Eritrea iyo sababaha dalka loogu soo celin la'yahay. Baqdaadi ayaa sheegay in ay jirto arrimo qaldamay oo ay xalin waayeen madaxda dowladda haatan jirta, taasoo keentay in ay muddo dheer ciidamadaasi joogaan dalka Eritrea ayna ka mid noqon karaan wararka la hadalhayo sida dowladdii qarashka ballanqaaday inaysan bixinin iyo in rahan loo haysto. Askari dabla ah in sanad iyo ka badan lahaa caqliga caadi ama keenayo, waxaan aaminsanahay inuu jira arrin ay xalin la'dahay dowladda hadda jirta, waqtigii loogu talagalay way dhaaftay, qorshayaashii laga lahaana waa suurtagali waayeen, ayuu yiri wasiirka dowlihii hore ee madaxtooyada oo u waramay baahda warbaahinta. Wuxuu rajo ka muujiyey guddiga ra'iisul wasaaraha u saaray arrintan in ay xog rasmi ah ka keenaan loona howlgalo sidii loo soo celin lahaa wiilasha maqan, balse ay tahay in aysan madaxda been ka sheegin xaaladda askarta maqan. Siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qaybgalaya dood lagu qabtay barta Twitter Space ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tartanka adag ee lagu jira xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta loogu baahan yahay inay shacabka u soo bandhigaan hantidooda ka hor doorashooyinka Soomaaliya ee dhammaan ka dhacaya gudaha dalka. Siyaasigan ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ogaado hantida qofka ka hor qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii uu yimaado ku tagri fal awoodeed. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga ugu sareeya Soomaaliya waa in shacabka u soo bandhigaan hantidooda ka hor doorashada iyo qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii ay ku tagri falaan hantida shacabka, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay xaqiiqada isla markaasna la sameeyo guddi la isla ogol yahay oo baaritaan dhab ah sameeya. Waxaa kaloo intaasi ku daray in haatan Soomaaliya ay sameynayso koox siyaasadeed loona baahan yahay in loo horumariyo dadka iyo dalkaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa musharaxii ugu horreeyay ee dhaqaale weydiista shacabka Soomaaliyeed si uu garab ugu helo maadaama uu qayb ka yahay musharaxiinta uu hamiga ku jiro. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guura, waxa ayna u diyaar garoobaysaa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midowga musharaxiinta ayaa ka gaabsaday guddiyada uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta kadib markii dib u eegis lagu sameeyey oo qaar laga saaray qaar cusubna lagu soo bedelay. Musharaxa keliya ay ka hor yimid guddiyada dib loo magacaabay waa Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo qoraal uu soo saaray ku yiri, waxaan aad ugu xumahay oo cambaareynayaa in xukuumadda xilgaarsiinta aysan si cadaalad ah oo dhexdhexaada u soo xulin guddiyada doorashooyinka qaranka iyadoo soo xushay dad gaar ah oo laga leeyahay dana gooni ah oo gaaban. Wuxuu musharax Cabdinaasir ugu baaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu ka run sheego ballanqaadkii uu horey u qaaday ahayd in uu dalka gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay isaguna dhexdhexaad ka noqon doona doorashada. Dib u dhac doorasho ee arrintaasi sababtay iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhasha waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya xukuumadda xilgaarsiinta, ayuu yiri. Siyaasiyiinta sida aan loo meeldayin taageeradooda la hormaray waxay kala yihiin Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga galmudug, ayaa wuxuu yiri dadaal dheer iyo kala hoofid kadib ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu soo saaray liiskii guddiyada doorashooyinka ee la wada sugayay, tallaabadan oo horseed u noqonaysa in dalka aado doorasho xor iyo xalaal ah. Ra'iisul wasaaraha waa uu ka soo dhalaalay ballanqaadkiisi, bani aadan tabasho kama dhammaato, hol bani aadan qabtayna ma dhammaystirna, balse doorka hogaamineed ee uu qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyadoo ay jireen culaysyo kala duwan oo uu wajahay wuxuu mudan yahay bogaadin iyo taageero iyo in gacan lagu siiyo howlaha dhiman dhammaystirkooda. Xildhibaanahaad Maxamed Salaad ayaa isagana u hambalyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isagoo ku dooday inuu saxay guddiyada doorashada. Mahad Salaad ayaa wuxuu yiri, waxaan ugu hambalyeynayaa ra'iisul wasaare Roble saxidda iyo dhammaystirka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee caawa ku dhawaaqay. Waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa si loo dedejiyo qabsoomidda doorasho hufan oo loo dhan yahay. Musharax Cabdikariin Xuseen Guule ayaa ka mid ah kuwii ugu horreeyay ee taageeray magacaawida guddiyada doorashooyinka, waxa uuna qoraal taageera ku yiri,
waxaan soo dhaweynayaa magacaawista gudiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer dowladda dhexe intaba waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka toosan ee dedejinta hirgelinta doorasho la isla ogol yahay kuna qabsantay xilligii loo asteeyey madaxda kale ee midowga musharaxiinta ayaa la filayay inay arrintani ka hadlaan laakiin waxaa muuqatay inay taageereen si horey loogu socdo doorashada oo muddo soo jiitamaysay waxaana weli wax waraa ka soo bixin musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaasoo lagu waday inuu koorimaado markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino haddaba haddii aad xiiseynayso inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto inoogu soo dir fariin codeedkaaga whatsappka shaashada kaaga muuqda asalaamu calaykum sirtimiidii waa ku salaamay dhammaan soomaali maxamed inta codkayga usoo gaari doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaad ahayday farmaajo wuxuu yidhi ani hawiya siyaasada waa uga adkaaday farmaajo dad siyaasada xuguma adkaanin siyaasadna ma yaqaano nin dad gumaadaayo dad inuu dilo rabo inuu shacab dhan oo aamino oo xil u dhiibteen oo gadaal ka toogtana kaas horta siyaasad maahan nimankii xilka ku wareejiyeenoo gacmaha ka qabteenna inuu yiraahdo waa dilaayo waa yeelayo waa cariiriyana kaas siyaasad maahan ayagaas maanta siyaasadda dadka siyaasadda uga raayeen waa ayagaa uga raayeen ino waxashinimadiisi iyo doqonnimadiisoo banaanka ula soo baxay ayagana caalamka waxay tuseen dadka waxay tuseen inuu waxaan siyaasad wax ka ogeynin oo waraabo oo dad inuu cuno rabo usoo shaqo taga uu yahay teeda kalena ilmaan qaado yiri hawilmihii hawiyahana waa qaado dhahay etoobiyan ka gatay oo dhahay horta ilmahaas hawiyaha oo gatana hawiye kama gadana soomaali oo dhan ay dhibkaas usoo jiiday soomaali magaceedii ismacaddeedii sharafteedii oo dhul ka dhigay madaxweyneyaal asaagiisa hoostago ilmihiis intuu qaado u geeyey wuxuu dhahaan dadaan dhameeyey dadaan dil hawiyihii waa dhameeyey hawiyii ma dhameynin ninkitiisa soo gasho waa dhimana wuu dhimana waqtigoodaasoo galay laakiin isna aakhira xaabadiisi iyo jahanabadiisoo shaqeystay meelay u taalaa wuxuu dhahay mariixaan oo dhahay waa u aaray oo siyaasada ugu hiiliyay oo horta mariixaan siyaasad uguma hiilo umana caarin ee mariixaan gogoshii iyo xeerka soomaali ay kalahaayeen oo ka xiray wanaagii iyo sumcadii iyo sharaftii qabiilkaas ay lahaayeenna dhulkoo la galay dad markii talo loo dhiibto xil loo dhiibto dadka ku laynaayo oo khayaanaayo oo dadka dhabarka jabinaayo oo awoodii loo dhiibana ku gumaadaayo kaa siyaasad maahane waa daciifnimo hawiye iyo daaroodna waa soomaali dad wada dhashto oo walaale ah waaye hawiyaan dhameeya hadduu yirina maanta cadowga soo duuli doono hawiyi daarood ma yaqaana kii soomaali oo arkuu qalaa ilmahaas dhammaadeen soomaaliya ka dhammaadeen hawiye kama dhammaani waa difaaci soomaaliya ahaayeen maalinta qiyaamana asee meel u taalaa madaxweyneyaasha oo weerarane kaas ma ahan siyaasade wuxuushnimo waaye siyaasadna waa looga raaye siyaasadna ma yaqaano siyaasadana dad laguma dilo siyaasada dad laguma qayaano siyaasada dad laguma weeraro siyaasada shacab masaakiina dhiigooda laguma caba ee siyaasada dadaa loogu adeegaa siyaasada diblomaasi waa loogu shaqeeyaa shacabkaa loogu shaqeeyaa siyaasad iyo farmaajana kala dheer siyaasadna wax kama oga siyaasadna wax kama yaqaanee magac xumada iyo sharaf xumada oo noo soo jiida leh afarta sano oo madaxweynaha uu ahaay leh taariikhda ha laga tiro inoobaba nagula sheekeysanaaba haddii taariikhda inuu madaxweyne ahaa lagu soo daro ninki dadkiisi gumaado dadkiisi dhameeyey taariikh maahane taariikhda ha laga tiro waa dhiigyacab oo doqona oon damiir lahayn oo dhiig walaalihiisii hilibkiisii ilmihiisii cadow kale gacanta u dhiibay kaas madaxweyne lama dhahee ha laga tiro taariikhda soomaaliya 2017 ilaa 2021 soomaaliya inay madaxweyne lahayd taariikhdeeda dhan ha laga tiro taasaa tale anugu soo jeedinaa hawiyi idaaroodna waa dad dhashteen soomaalina waa soomaali cadowga soomaaliya oo dhanna qabiil ma yaqaan habargidri abgaal iyo xawaadle iyo daarood ma yaqaan iyo jareer iyo jilce soomaali soomaali waaye soomaali ha laisku duubnaado ninka xunoo dadkeena dhameynaya aan kasoo wada horjeesano assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu